كسو دوادا داودا يال برنامج أنو كو قادا لغي دونو قيمها و غيلو صومالي دا دحديدا كلي يحي برتميه قرنجي ساقالي يتوبانات ويل صوماليات ايا وحاو عالمضي امتش علاضي قبر آد او قروح بدن او غييغا صوماليات لمان لساقا ودا شاقي او عيدبه قوين كري ويدي اسلامر كاسينا رقي سبن كاسي نين واليبا او كتاميي ان او مرؤن لا اقل غالو غوداس ويلكي او غوداسي جعيل آد او بادن او قاضي ايا آبهي او تغي او وحا او كويري آبو وحان دونيا اناد اي دونتيد هبلا ايا هبل هبل ساقو شاقيا غودي مغا عيدا آبهي او وح بادن كو اوغا هيركا غوداسي اي غارسي سنتهي اما رقي جيغا سوماليات حلقاسي كنولا اي غارسيين اسلامر كاسنا غوداسي وح قوين كرابا اي سنجرين لوانا باهاني هاي جيل اي فرد آدو ترابادن ايا ويلكيسي وحا ويسكو ديا اينو اولا بقبوتيو اسلامر كاسنا كاستمريو كنا يرادو غوداسي آبو اسكدا سي او ويلكيسا ugu laab qabojiyo isla markaasna qalbigiisa uga saaro ayuu aabi waxa uu adeegsaday xikmado aad u tira badan tusaalooyin iyo hal ku dhigyo aad u qiimo badan waxa kamid ahaa hal ku dhigyadi ama mansooyinkii oo aabahaasi u adeegsaday wiilkiisi isagoo tusaaleynaya geela uu doonayo inuu gabar ka bixiyo heerka loo soo maray iyo sidii loogu soo tamata baxay iyo waliba geela waxtarka uu Soomaalida dhexdeeda ku leeyahay ama naflaha ama bini aadamka waxtarka uu geel u leeyahay aabihii ayaa wiilkii waxa uu uga taariiqeeyay xilligi isaga uu dhashay abaar dhacday oo la yiraahdo abaartii aqalaale waxa uu aabihii gabay ku soo qaatay abaartii aqalaale isagoo gabaygaasi ugu sheegaya wiilkiisi abaartaasi wixii la soo maray iyo isaga sidii looga soo samatay bixiyay markii uu dhashay oo ku beegnayd abaartaasi aqalaale waxa uu aabihii gabayga ku sheegay in wiilkiisa uu ku soo samatay bixiyay geela haatan faraciisu joogo waxa uu kale u tilmaamay in dad badani ay abaartaasi ku baabbaeen isla markaasna xataa umulaha biyo loogu afdhaqo la waayay isagoo tusaaleynaya sida uu ku soo samatay bixiyay xilligaasi isagoo yar ayuu aabihii u tilmaamaya hab korriimadiisi iyo abaartaasi sidii uga soo baxeen isagoo uu iftiiminaya in abaartaasi wixii ay uga soo baxeen inuu yahay geela uu maanta doonayo in gabar dhammaantood laga bixiyo waxa uu kale aabihii wiilkii u tilmaamay in ariga iyo lo'da iyo geela iyo fardaha waxa ay kala yihiin dhammaantood inuu wiilkiisa baro si uu wiilka ugu waana qaato isla markaasna gabadhaasi qalbigiisa uga saaro wacyi waano tusaale iyo waxshee kadib aabihii waxa uu soo qaatay gabaygan aqalaale maantii nafluhu uun ku wada yaabay umulaha ayaantii mataga loo afdhaqi waayey aagaanka ruuraa surnayd awrka kuu rarane ari iyo geel baa lagu baxshaa aana kuu timide aarlaaga geelaa naftaa lagu ilaashaaye haddana miinleyda ayuu ula kacay oo waxa uu yidhi ari waa malqabad lo'ina waa miraha doogaahe faras waa makaab geelna waa ceel la maaxsadaye rag waa mag culus dumarna waa maata ruux galay wiilkii oo wacyi iyo waanaba wax ku qaadan la'aa ayaa markii uu gabaygaasi si xasiloon u dhegaystay waxa uu qaatay ra'yigii aabihiis isla markaasna waxa uu ka tanaasulay gabadhii uu doonayay inuu mar un la aqalgalo intaasi ayaan kusoo gabangabaynayaa qisadii ama sheekadii aanu ku soo qaadannay waxtarka uu xagga soomaalida geelu ka leeyahay iyo qiimiga uu geelu ku fadhiyo waxaa barnaamijka idiin soo jeedinayay anigu ah doctor mowlid axmed xasan abwaan buqraawi barnaamijkii mar intaan hadduu soo gaaray waa dhankiinna iyo idinkoo saartaan laagta flowda sheerta iyo weliba subscribe-ta oo noo saartaan bartaannu ku leenahay youtube-ka inta aynu ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kalena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.